ilaahayow raxmaan baa tahay raasiqii jiray rinikii lahaa iyo nimay rimay ka foofays rafaad wala miseeyaa ka dhacay maanta reere rabbiyow nasii roob adaan raalli kuu nahay rabbiyow nasii roob adaan ku raalli kuu nahay rooraay agteediyo rabbow riiga abaqayle rooraay agteediyo rabbow riiga abaqayle roga dheertu raamada dhadhaab roga dheertu raamada gudda tan iyo riiguul roga dheertu raamada gudda tan iyo riiguul ruuni iyo ilaa raamagaab tan iyo raaxoole raasimeelka dhadhaab ilaa raydab agaheeda allow togoga soo wada rogaan oo la wada raysto rabbiyow nasii roob adaan raalli kuu nahay eegabayganaga waa allabari haddana wuxuu ku saabsan yahay waxaan ka bilaabaynaa cadamada ilaahay ilaa ilaahay waay waxaan baryayna ilaahayna marka waa inaan ammaannaa ama awooddiisa aan wax ka sheegnaa marka waxaan leenahay ba'da gabay baryahan maxamed oo waan ka baaliyey in dhaweydba waa taan barxin bayska maansaday xalay baababtaan iyo hurdada wax ugu biireene barintii ilaahan wadiya baabkii nabigii sala allahu calayhi wasalam barintii ilaahan baryadii ilaahan wadiya baabkii nabigii aan bilaaba maantoo kale ay baahi leedahay boqorow allahayow adaa baaqi oo jire boqorow allahayow adaa baaqi oo jire cirkan baasha weyn ee rabbow baaca lagu sheegay sadaa budday soo tiraa waagii noo beriyi mugdigaa bahgooyada ehe laga bakiiqahay allihii caddada noo bedelow baa ribaa tahay allihii badaha buuxiyey wadi butaacay dabadeedna buuraha turqiyow baa ribaa tahay allihii balaayada ku rida reer baraysani inta kalena baadbaadiyow baa ribaa tahay bini aadmin maandhehe allihii ciidda naga beeray dabadeedna biyo noo bedelow baa ribaa tahay abaar lagu basaasiya ladnaan lagu barwaaqo adigaa intaa beeray iyo kumana baabkooda boqorow allahayow adaa baaqi oo jiray anigana addoonkaaga oo baahan baan ahay rabbiyow baryada iga ajiyey baa ribaa tahay allow muubakooliga unkawa buruurta guulaalin allow muubakooliga unkawa buruurta guulaalin banka baali beledkaa wajeer baraha waasow bisiqii malaylay birbira ceelka boqol maayo bisiqii malaylay birbira ceelka boqol maayo barbarada habaas weyne iyo qararhi bowdkeeda barbarada habaas weyne iyo qararhi bowdkeeda bisiqoor ilaa buur hambalash biyo madoobeydhe burukiya banwiirwiiri iyo booji iyo haare burukiya banwiirwiiri iyo booji iyo haare banka jiiro beerta afmadow baraha dhoobley allow muubakooliga ku doo biyuhu seexdaan rabbiyow baryada iga ajiib baa ribaa tahay rabbiyow baryada iga ajiib baa ribaa tahay mu'aalihii kismaayo rabbow tan iyo baar dheere allow muubakooliga ku doo biyaha seexdaan rabbiyow baryada iga ajiib baa ribaa tahay balcad balcad iyo afgooyiyo rabbow tan iyo beledweyne allow muubakooliga ku doo biyaha seexdaan rabbiyow baryada iga ajiib baa ribaa tahay baydhaba jannaa iyo rabbow tan iyo buudlaan allow muubakooliga ku doo biyuhu seexdaan rabbiyow baryada iga ajiib baa ribaa tahay bakool iyo afdheer iyo jigjiga tan iyo buuhoodle allow muubakooliga ku doo biyuhu seexdaan rabbiyow baryada iga ajiib baa ribaa tahay rabbiyow baryada iga ajiib baa ribaa tahay bayga dheertu boojiga dhadhaab tan iyo baahuuri boransiis agteediyo rabbow tan iyo boransiis agteediyo rabbow tan iyo boor caano allow muubakooliga ku doo biyuhu seexdaan rabbiyow baryada iga ajiib baa ribaa tahay boger iyo sareerihi ilaa boger iyo sareerihii ilaa bowdka abaqayl midlif iyo bandooyada gudda beledka haamey barbarada libooyana rabbow wada barwaaqowdo barbarada libooyana rabbow wada barwaaqowdo allahayow baryada iga ajiib